gobolka Saraar. Marka hore sida taliya qaybtu shaqay gobolka Saraar waa nabad gelyo bulsho ahaan oo nabad gelyo dhan caafimaad iyo dhan maaratay nabad gelyo waa caadi aad buu u nabad gelyahay. Saddex qodob buu warkan u daaran yahay. Mid waxa weeye nabad gelyada guud ee bulshada, midna waxa weeyaan istaraatiijiyada siyaasadda ee xukuumaddu ay hoggaaminayso, midna waxa weeyaan gobolkeena Saraar iyo gobolka Sool darisnimada ka dhaxaysa ee aynaan la lahayn in dee gobolada kale Jubbaland Soomaaliland ee inaga inoo gaarka. Aan ku horeeya, marka hore nabadgelyada gobolka waxaan dadka bulshada ka hor Saraar, hadday tahay ciidanka madaniga, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay culimada, hadday tahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay gobolka nabadgelyada ha la adkeeyo. Waa ogtihiin in lagu soo duulay Jubbaland Soomaaliland, waa ogtihiin shirki ka dhacay calamasaarkii garoowey wixii lagaga hadlayey, waa ogtihiin xildhibaanadii Kenya inay u soo doolala tageen iyagoo tii hore ku guuleystay Soomaaliland ay la galeen, mar labaad haddana inay soo doolala tageen oo ay hurirayaan colaad lala galo innaga iyo dowladda jaarka aynu nahay ee Itoobiya ee aynu kala seexanay heshiiskii safaankaha. Taas ay ujeedadoodu tahay in ay baabeeyaan qaranka Jubbaland Soomaaliland. Markay arkeen aqoonsiga Soomaaliland ee ku soo socda, ayay daaranyeen xaasidnimo iyo xisti inaa galaan iyo cawitnimo. Reer Soomaaliland saa u fahmeen. Bulshada Reer Soomaaliland waxaa lagu baaqayaa inay fahmaan waxa loo socda wuxuu yahay in qaranka Jubbaland Soomaaliland laga soo horjeedo jiritaankiisa. Saa u fahmeen. Qodobka kale, barihan waxaan maqlayay dad ka hadlaya ragga dadka soo gelaya Soomaaliland ee gobolka Sool. Horta marka hore waxaan u sheegnay bulshada reer Soomaaliland, gobolka Sool dhul ahaan iyo dad ahaanba waa Soomaaliland. Soomaalilandna dee waxa weeyaan waa la isku dhacay, dad baa ku soo duulay Soomaaliland oo cadow ah oo Al-Shabaab leh oo siyaasiyiin curfi ku shaqeeya leh oo siyaasiyiin hab qabiil ku shaqeeya leh baa lagu soo duulay. Kiciddii la kiciyo Sool waxaa la geliyey hab curfi baa la geliyey. Dadkii la jahawareeriyey ee dowladoodii laga jahawareeriyey ee colaadda loo geliyey, markii ay ogaadeen wixii lagu waday inuu waxba ahayn, hadday istaba qabateeyeen oo waxaan u baahanahay qaranka iyaga oo soo gelina, waxa weeyaan bulshada reer Soomaaliland ama gobolka Saraar waa inay ka qayb qaataan soo dhawayntooda. Ragga ku hadlaya afkan aan dhageysanay, afka turjumaya ama u daraynaya ama xaqiiqo ah nabadgelyada Jubbaland Soomaaliland iyo isku jiritaanka Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliland mid ka turjumaya maaha, laakiin wuxuu ka turjumayaa kii ku soo duulay warkii ay ku hadlayeen ku turjumaya. Waa ogtihiin dhalinyarada lama ogee 1990-kii markii dowladda afweynaha xasuuqii dhacay, Soomaaliland ay qabsatay ciidankii SNM qabsadeen Soomaaliland, halkii lagaga dhawaaqay nabadeynta gobolada Bari waxay ahayd oog ee lagu joojiyay xabadii lagu joojiyay oogbahay, halkii nabadda laga xirayna oogbahay, halkii sukaanka gobolada Bari iyo Soomaaliland isku ka oogbahay, haddeerna oog waxay noqonaysaa meesha nabadda laga xiro ee meel colaad laga horiyo noqon mayso ama gobolka Saraar noqon maayo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, ciidanka qaranku abtirsiya ma kala leh, waa ciidan qaran magacaasu leeyahay. Haddaad jeceshihiin guutada toddobaad ee uu taliya ka yahay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmuud soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulo